labadii maalmood ee u dambeeyey gudaha Somaliland waxaa si weyn looga dareemayey mudaaharaad salmiya oo aan noociisa hore loo arag, kaasoo qaybo ka mid a bulshadu ay isku garab taagayeen mid ka mid a howlwadeennadii sida tooska ah u soo gudbinayey ciyaarihii koobka horyaalka horyaalada dalka ee ka dhacay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil. Aynu ku horeynee waxay ahayd 7-kii bishani markii Jeneer Cabdiwaasac Khuum Khaam oo ka mid ahaa howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer uu baahiyey qoraal uu cabasho kaga muujinayey madaxda ugu sarsareysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kaasoo uu ku sheegay in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay duudsiyeen xuquuqdii uu ku lahaa kadib markii magaalo xeebeedda Berbera uu muddo 20 cisho ah oo xidhiidh ah uu u joogay si uu bulshada ugu soo gudbiyo ciyaarihii halkaasi ka socday, kuwaasoo soo idlaaday 16-kii bishani Januari, isagoo maalintaasi oo noqonaysa 11 maalmood kadib kulan ciyaareedkii lagu soo afmeeray uu sheegay in aanu haynin xuquuqdiisii, isla markaasina aan xataa loo ballan qaadin. Fariintaasi ayay mas-uuliyiinta telefishinka qaranku ay kaga soo jawaabeen waqti kooban. Agaasimaha TV-ga qaranka oo fariin qoraal ah kaga jawaabay cabashadani ayaa sheegay in farsamayaqaankaasi aanu ka mid ahayn shaqaalihii loo xilsaaray soo gudbinta muuqaalada ciyaarahaasi, isla markaasina aanay garanaynin cidda dirsatay iyo cidda ugu shaqaynayeyba. Waxaana uu markaasi ku goodiyey inay sharciga la tiigsan doonaan Injineer Khuum Khaam. Shacabka Somaliland oo awalba si dhow ula socday cabashada wiilkani ayaa mar kale iyo cadhe ka muujiyey hadalka ka soo yeedhay mas-uulkani, iyagoo bilaabay mudaharaad salmiya oo ay ku garab istaagayaan isla markaasina ay ku baadi goobayaan xuquuqda ka maqan wiilkani. Mudaharaadkani ayaa ahaa mid ka dhacay baraha bulshadu ay ku kulanto, waxaana lagu beegsaday baraha ay xukuumaddu sida gaarka ah u adeegsato haba u badnaadaan kuwa warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta u astaysan, waxaana ay bulshadu fariin kasta oo boggaasi la soo dhigo ay faallo kaga bixinayeen sawirkani oo ah sawir laga qaaday Injineer Cabdiwaasac mar uu duubayey kulan ciyaareedkii u dambeeyey ee ciyaarahaasi kaasoo dhex maray kooxaha Goodir iyo dowladda hoose ee Cerigaabo oo ay ku ladheen qoraallo kala duwan oo dhammaantood lagu caddaynayo in muwaadinkaasi uu xuquuqdiisii ka helo wasaaradda warfaafinta. Mas-uuliyiinta ururka saxufiyiinta Somaliland ee Soolcho gobolka Togdheer, garyaqaano, abwaano iyo dad kale oo ka mid a fuulaadka bulshada ayaa taageeray mudaharaadkani, iyagoo bulshada ugu baaqay inay wadaan mudaharaadkaasi salmiga ah ilaa uu xuquuqdiisa ka helo muwaadinkani. Subaxnimadii hore ee Saaka ayaa ay mas-uuliyiin uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf waxay kulan la qaateen Khuum oo ay weheliyaan safiirkii hore ee Somaliland u fadhiday arriga Ingiriiska Marwaayaan Cashuur iyo xubno kale. Kulankaasi oo ku soo idlaaday safkarad ayaa wagaasimuhu sheegay in ay xuquuqdiisii siiyeen sawirqaada Khuum Khaam. Reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa arrintii hawshaas miidiyaha ama warbaahinta runtii ku jirtay inaan maanta hawsheedii soo dhammaynay. Wixii xaq iyo xuquuq u lahaa waanu siinay bulshadana, waxaan u caddaynaynaa runtii ninkaas inaanu shaqaale uu ku meel gaar ahaa uu xafiiska burco sifirinlase runtii ugu shaqayn jiray, xuquuqdiisiina siinay, arrintiina dhammaynay. Dhankiisa Cabdiwaasac oo warbaahinta la hadlay ayaa dareen qiiro leh ugu mahad celiyey bulshadii kacdoonka lagu baadi goobaya xuquuqdiisa ka qayb qaadatay, waxaana uu bayaamiyey in si wanaagsan loogu dhammeeyey hawshiisa. Waxaa xusid mudan in dadka qaar ay weli sii wadaan hawshani iyagoo codsigoodii u beddelay inuu cadaalad helo. Samafale Cabdimaalik Muuse Oldoon waa Khadiir Qowdheme, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.